madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geela ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu dhagax dhigayo warshad sifaynaysa biyaha badda islamarkaana ka dhigaysa biyo macaan oo laga furayo degmada dooraale oo ka tirsan caasimada waddankani jabuuti xafladdani ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka beeraha biyaha xoolaha iyo weliba khayraadka badda maxamed axmed cawaale iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda dalkani jamhuuriyadda jabuuti ugu horreyn ayaa goobtaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka beeraha biyaha xoolaha iyo khayraadka badda maxamed axmed cawaale waxa uuna ka warbixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay dalkani jabuuti isagoo sheegay in mashruucan lagu macaaneynayo biyaha badda ay warshadani ay qabanaysa ay tahay mid guud ahaan waddankani jabuuti faa'iido u ah isaga oo sheegay in shacbiga jabuuti ay heli doonaan biyo macaan hawshan ayuu sheegay in fikraddeeda uu lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele waxauna ka hadlayaa warshadan biyaha badda sifaynaysa islamarkaana ka dhigaysa biyaha macaan iyo faa'iidada ay u leedahay dalkani jamhuuriyadda jabuuti waxa uuna yidhi biyo waa loo dhintaa ee laguma dhintaa la yidhi baahida biyaha loo qabaayna way caddahay annaguna dadka waan kasii xag jirnaayoo biyaheennu dhibaato weyn bay nagu hayeen dadaalkeennuna ma joogsan maalinna in dadka biyo loo helo beerta biyo loo helo warshadda biyo loo helo caafimaadka biyo loo helo naftana biyo loo helo biyahaasina biyo kastiba maahayna waa biyo aanan adiga dhib kuu keenin wixii hawl aad doonaysana aad ku qabsan kartid meesha ay doonaanba ha joogaan waa ina loo doontaa biyaha baa la yidhi 50,000 oo metr cube baa iyo maalintii magaaladani cuntaa cabtaa 140,000 bay noqon doontaa ceyoon buu yidhi wasiirku inta isku jiraan waa inay muuqata dadaalka lagu keenana waa inay muuqata qiimaha aynu ku joogaanna waa inay muuqata waxaa dee meesha ku jiray waxa weeye in dadaalkeennaas intaa la-eg jawaabteedu inay noqoto lix jeclo inay noqoto in loo lix jeclo loo qabo biyahaasi oo loogu camal falo sidii loo baahnaa loogu camal falo oonan dariiqa lagu sii daynin dowladdaa leh maxaa kaa galay la odhan dadkoo dhan baa leh waddankaa leh isaga iyaa habeen iyo maalin xukuumaddiisu ay u dadaalaysaa inay gaarsiiso biyo dadweynaheenna dhammaantii waxa la wixii warshad iyo shaqo doonaya ee biyo u baahanna in aan nidhaahno biyo ma hayno ma odhan karnaba waa naga mamnuuc taas gabagabadii xafladdaasi ayaan waxaan sidoo kale wareysanay agaasimaha wasaaradda beeraha biyaha u qaabilsan dhinaca biyaha waxa uuna ka warbixinayaa warshadani iyo weliba qaabka loo maaraynayo warshadana maanta aan joognay dhagaxii horeeye la dhigana waxay dhammaanaysaa sidii aad warbixintaba aad ku malqaysin waxay dhammaanaysaa bisha saddexaad ee sanadku markuu yahay 2020 ayay dhammaanaysaa oo iyaduna biyaheegu ay biyihii kale kusoo biirayaan dedejiyo kooraanka haddii la dedejiyo waan ka gaadhaynaa haddii xitaa ay dib uga yar dhacdana wax dhibaataa ma laho xagaagii dhoweydba biyaha dhagaala wayna soo gaadheen beedu xagaagii bayna soo gaadheen waxaa sidoo kale isna ka hadlay agaasimaha wakaaladda biyaha ee dalkani jabuuti ee oned axmed fuad waxa uuna ka warbixinayaa faa'iidada ay waddanka u yeelan doonto warshadani biyaha macaan sifaynaysa C'est ce que je suis en train de dire, c'est que le premier projet qui est l'interconnexion va permettre, outre Djiboutiville, donc l'alimentation des villes de Dikil, Mouloud, Ali Sebié, etc., Artaouéra. Donc vous voyez bien que les besoins de ces villes qui vont se développer également de plus en plus, vont accaparer de plus en plus les productions qui proviendront de l'Éthiopie. Et les dessalements vont nous permettre, nous, de reposer les nappes phréatiques actuellement surexploitées et d'améliorer considérablement la qualité de l'eau. Wazir Kabéraha. biyaha xoolaha iyo khayraadka badda maxamed axmed cawaale oon isaga la fahantiisa wax ka weydiinay warshadani ayaa waxa uu ka warbixinayaa warshadani iyo marxaladihii kala duwana ee mashruucani uu soo maray dadkii ay gartaan iyagu oo waxaan laga dhaadhiciyaa biyuhu lacagta la geliyey ayna biyuhu yihiin noloshii iyo dhaqaalaha beritoola soo socda waxaa la yidhaha labada naas
ee wadan wadi karayay waxa weeye kooranka iyo biyaha 37 milyan ayaa ku baxday waayo lacag yar oo kala ku biirinayo shirkadiiba iska diiday 76 milyan way ku yaraatay waa isku baa 37 oo warqada ku taala EMB TV Djibouti.